madxwainaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galay sharmadaxeedka iskaashiga africa iyo mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan mareykanka antony blincon xogeyaha difaaca ee dalkan mareykanka lois uston sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoeyay dagaalka dhanka ah argixisada al-shabaab wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran soomaaliya isagoo sheegay in si nufhurnimo leh ay ciidamada soomaaliyeed ku xoreeyeen gobolada shabeellaha dhexe iyo hiiraan madaxweynaha jamhuuriyadda dcr xasan sheekh maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garabstaagka ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyay ayaa dul istaagay xaalada nololeed ee adag ay ka jirta degmooyinka iyo deegaanadii laga saaray argixisada khawaarijta ah kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas madaweynaha jamhuad federaal soomaalia ayaa ka rajeeyay diblomaasiyada mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobey ay ku xoojiyaan qorsheyaasha dibuhiska ciidamada soomaaliyeed qaadista cunaqabateynta hubka kahortaga isbedelka cimilada iyo dibudhiska deegaanada laga xoreeyay qawaarijta a-habaab madaxweynaha ayaa dooda soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabada amniga iyo dowlad wanaaga looga hadlayay doodaas madaxweynaha waxauu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo kqawaarijta iyo argixisada gobolka guulaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada edalka soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argixisada eecaalamiga ah ee al-shabaab ee laguna ciribtirayo madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa kamid ahaa dowladda federaalka soomaaliya ujeedkeeda koowaad u yahay celagtirika khawaarijta kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro soomaali heshiis ah oo isku filnaata